haduu yahayna xaggee ii wadaan buu leeyahay. Godkaas cillada ood aragteen oo cidhiidhigaa looga soo tegayaa, caradaa dhabanka loo dhigayaa, asagii aboorkaa la isu daynayaa, munkar iyo nakiir iyo su'aalahoodiiyo asagaa loo kala dhexbaxayaa. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka meydkaa saddex shay baa raacda, labaa soo noqota, midna waa la hadhaa, camalkiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisaa raaca. Ehelkii iyo maalkii waa iska soo noqdaan, camalkiisa keliyaa meeshaas la godgalaa, wuxuu shaqaystay keliyaa. Haddaba qofka og inay geeri sugayso oo maxay ahaydee munkar iyo nakiirna su'aala weydiin doonaan og, qiyaamo in loo yabo hoo la soo saari doonana og, carada dhabanka in loo dhigi doonana og, aboor iyo asaga in loo kala dhexbixi doonana og, qofkaasi wuxuu u shaqaystaa ilaahay subxaana wa tacaala raalligelintiisa, siduu naftiisa u badbaadin lahaa, liibaanna u gaadhsiin lahaa buu qofkaasi ku dadaalaa. Haddaan ogaanay marka waxa inoo dambeeyey sida loo kala noqon doono, saddex dardaanan keliya aan raaciyo, naftayda iyo tiina waan u dardaarmayo. Dardaananka koowaad, adduunyay aysan nasirin, quruxdeedii dhaldhalaalkeedan ayaanaan wax moodin, dad naga kaarama badnaa oo naga sharaf badnaa baa adduunyadan isaga tegay, annagana waa ku daba jirnaa. Orodka aad adduunya eryayso aakhariyuusan ku halmaansiin, adduunyana orod laguma gaaro. ilaahay baa subxaana watacaala adduunya noo qeexo, wuxuu yidhi wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur, wun lagu kadsoomo, raaxa lagu sirmo lagu kadsoomo wey. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunye ilaahay agtiisa haddii xataa baal kaneeca inta uu jira ay la qiimo tahay, ilaahay agtiisa gaalba biyo kama ka badeen buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Zaynulcaabidiinna gabigiisi qiimaha badnaa markuu adduunye ku qeexaayo wuxuu yidhi, adduunyaysan ku sirin iyo quruxdeeda, bal fiiri buu yidhi ninka adduunya o dhan ay gacanta u soo gashay, kursigeedii iyo maalkeedii iyo magaceedii wax walbuu helay, maxaa ka raacay buu yidhi oon ka ahayn kafan cadoo lagu duubay iyo catar loo marmariyey, hal raaxa min haa bigayri alxamdi waalkafan. Nin guryihiisii iyo gawaadhidiisii iyo biladihiisii lala aasay idinku weli ma garanaysaa, maya camalkaaga keliyaa kula gudgalaya. Marka adduunyada marka aysan nasirin, aakharaha loo diyaar garoobo, waa loo shaqaysto. Dardaaranka labaad, bil barakaysan baan ku jirnaa, ilaahay baa mahadlina soo gaarsiiyey. Bil ramadaan baan ku jirnaa, waa bishii dambi dhaafka iyo naxariista iyo inta ilaahay subxaana watacaala u hoyata oo u hogata, bishii naarta laga xorinayay weeye. haddii inta hore waxoogii caajisku galay ood isdhigatay oodan dadaalin, wax badan baa weli kuu haray, fursadduna weli waa furan tahay. Waa bil albaabada jannada la furay, kuwa naartana la xidhay, shayaadiintii oo dhanna la xidhxidhay, jawigaa la diyaariyey. Bisha markay bilatay baa la dhawaaqo la yidhi, yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya alsharri aqsir, ka khayrka rabow hore u soo soco, waa lagu baahan yahay. albaabadii jannada laguu furay, ka sharwada ah oo sharwala ahow adigana meeshaada ku gaafso. bishaan marka ilaahay subxaana watacaala dambidhaadkiisa hala raadiyo, oo salaatu leylka iyo sadaqada iyo qur-aanka iyo wardiga hallowda iyo dikriga hala hayo, ilaahayna subxaanahu watacaala kuwu naarta ku xoray inuu kugu daro, ku dadaal bishan, aysan ciyaar ciyaar kugu dhaafin, inaysan mar dambe fursadan kuu soo laabanin baa laga yaabaa. dardaaranka saddexaad, geeriyaan laga aamin noqon, yaan la isdhiganin. kaaga caafimaadki qabow ha is odhan, weli caafimaad qabtaa geeri kuu, weli waa caafimaad qabtaa oo geeri kuuma dhowaa. imisa intuu nin jiran joogay ina caafimaad qaba adduunyada ka tegay, waa tira badan yihiin sooma. kaaga dhallinyarada ahow ha is odhan, dhallinyaraa tahay, waayeelkii kaaga dhowdahay ha is odhan, intuu waayeel joogay oo waa badan korkiisa ka baryaayay, imisa nin dhallinyaro ah adduunyada ka tegay. maray imaanaysa geeridanna lama oga, wadnaha istaagay, gaari baa shiiray, gaari baa la dhacay, guri baa ku dumay, mutilfajaa saasay u badan tahay, weliba xilliganaan joogna hadda ee aakhiru samanka ah. waxaa loo baahan yahay marka inaan marna laga aamin noqon, mar walbana geeridaa loo diyaar garoobo, bishaan barakaysan in ramadaanna laga faa'iidaysto. ilaahay subxaana wa tacaala lama kala xigo, nin ilaahay nasab iyo qaraabi iyo qibil iyo xigta ay ka dhexaysa ma jiro, waa loo kala dhow yahay ilaahay subxaanahu watacaala, in lama kala xigo. waxaa loogu kala dhow yahayna waa camalkaas keliya. wafii daalika falyatanaafas almutanaafisuun, hawa adduuniya hamuunkada ninkay hor orodo, hawada naftiisana ay hogaamiso, haawiyo unbuu ku hoobanayaa, ee kaana ha la ogaado. waxaan gafay waa nafya shaydaan, rabbi iyo rasuulna calayhi salatu wasalam beri bay ka yihiin. ilaahay baan cafis weydiisanaya, idinkana waa idinkaga cudur daaranaya. wixii saxoon sheegayna kartideedii iyo aqoonteeda ma ahana, waa ilaahay waafajintiisa. wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istaطactu wamaa tawfiiqi ila billah calayhi tawakkaltu ilayhi uniib
أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاعة وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة محمد بن عبد الله سيد البرية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دمبغني دمبغ والدك ان الله دافو سكرات يسوع ان شاء الله نوسخرو قبورهن الله نو واسعيو كتابدني ميدكتا الله نغسيو ميزانكن خيرك الله نو عسليو الهي خاتمدها نو هاجيو بشان بركيسن رمضان كو وينارت لغه خريا الله نغا ييلو انت مسلمي غيريو الله او نحاريستو قبورهودا الله او واسعيو الهي قبرغودا او قبوجيو الهي جيف كو تيرت الفردوس ها كديغو انت مسلمي حروسن الله عافيو عافيما دغدغو بركيسن الله سيو وحي سو مارين وحانونا دمبدا فالله او غديغو درجاتنا الله كسيو مسلمين تميل والبي جوغان ديباتد الله كدول قادو انت مرغيس مرغتا الله كقادو انت ديميسن دينتا الله كغدو انت حنونسن الله عافيو عقدده اي علااده اي نعيب الله كدخسارو بغودا برعاد الله يسمرشو قلوبتود الله يسسودمو الى سبحانه وتعالى حميديو انت اله سبحانه وتعالى مسلمين تماموليس هوغانو الله غاجيو اله ودوما ذاك ليقان انت وناكسن تلد نوغو ديب انت شرودايا دهن اله وحما نوغو مديبو اله سبحانه وتعالى خير الدنيا بالاخره بهنسيو مالك اللقاوين يهي أو لقتين يهي أو قرح القرادة سارنت هاي عرشي ربكو هرسة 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 الله نقدره إلهي سبحانه وتعالى بشان بركيس النار تهي نقوح ريو عبادة دي خيرك الله نوافجيو إلهي سبحانه وتعالى هنقا أقبلو إله أدوما دادبانون بالبركيس نبان كتشرنا بيت كاغان كتشرنا ومالين شمعاء